بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر نواد داود يا الوركي هذا إنما سومالي كيبل تي في أو إذا كجاي معنا يا استوديو هم قالوا ده شو وركنا واحد يسوي شيء ذي أنا جو عبد القادر دولي راع ديار قرب وجود بيا دور شد ملح وين نما ده يا واحد كسر عن إذا مقالة ده مو شو يدو قلان قل آدو فرب بدنا يسمعين يا مشرحين تقول ترتما يا حل كاسي سيدو كلنا حل اللي بنا ده بارلا ما كل عاركيو رغم دقاق آدو فرب بدنا يسمعين يا goobaha ay ku sugan yihiin musharaxiinta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidoo kale waxay aad u hadalhayaan doorashada kana dhursugaya natiijada ka dhalan doonta maalinta Axad ah. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen badow bilaabanaya sagaalka habeenimo oo caawa kuna eeg ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso. Bandhig siyaasadeed lagu taageerayo musharaxa Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. intaasina daawadayaal waa qodobadii warka ugu dhow karnaa haatanna u diyaar garoobaa isagii oo dhan.